كورن قرشها إن حكومة ذي كؤادن حالة ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. وحوي هرتا وحين لصحو الأجهزة هي مهمة. حكومة هذا أنو هاي سيهاي رئيس الوزراء وحكومة دي مدلة بس أنا بشرتوي حكومة دو برنامج بيلهايد لبس أنا كده وادنا ويسو شقين يسي هذا الحكومة دي برايم السركين ويس عسيري إنه رهاننا حكومة دي ويد عضي حكومة ده المركز أنت أنا هرتشوجا هوش أنا هاي وحوي أنت برنامج برايم السر عصوب لصاد دورنا يو حكومة حيلك أنكورة كنا إيمان يسو إنه سنجاب إيمان وحوله قرن إذا لا يسون كسر دينه إن حول معلومات كي يشقدي قرن كجانت كهينه كنا سنه حكومة دي حيلك النجلا وريجلاي مركب مني هنا هذا حكومة أنت برنامج كذا سياسة هذا لطيمت أو مانديت عد وكونتراكت أو كله حكومة ده كونتراكت وحاسية بارلمانك أنا مركي ترى هذا برنامج كاسان ليه حكومة ده سو قندراس بقاعد ما قع أمدنا قندراس كاس بارلمانك أكوسي حكومة ده مركي أما وي جوليس تا أما وي كوف الجرودا بارلمانك يبان ديب أتيا جريوك الله حساب تما أنا قا مركي حوي جا حساب حلك يجي واب مركي إلى إنه حلك وريتشنا كنا وريتشنا حكومة ده إيمان يسجاب نقص إيمان حوله هي برنامج كي dowladeedna aanu sidoo u wadno nuxurkayagu inta way intaas ay la fahmo muhiimad mudana si haye sida aad ka warqabto dhawaan ayay ahayd in markii ay ahlus sunna ku dhawaaqday inay isaga baxday dawladda sideed u aragtaa arrinkaas runtii guud ahaan arrintaas aad baan uga xumahay uma aanan qabin inaan anaga iyo ahlus sunna kale tahay kareyna anagu uma aanan qabin sababuhu waxa weeye dadku aragtidu isku diida marka ugu horeysa waxa saldhiga anaga iyo ahlus sunna isku aragti baan ahay waxaan isku aragti ka ahayn in cadaw aanu isku si u aragnay oo ummada Soomaaliyeed ku habsaday isku aragti baan ka ahayn baahida dawladnimo loo qabo oo ah waxa dibka Soomaaliya oo dhan looga bixi karana isku aragti baan ka ahayn inay culimadii asalka ahayd oo Soomaaliyeed oo muddo aad u dheer ummada Soomaaliyeed diinta ku fidin jirtay oo diinta bartay seef la'aan asalkaas inay ka soo jeedeenna waanu isla ogeyno isku aragti baanu ka ahayn hadaanu inta ka wada soconay isku baahina annahay dalkaasuna wada sugayo idin ka baxay macnan sugeyn number 1 midda labaad waxa weeye ee sunna wal jamaa wa heshiin meel fagaara ah oo beesha caalamku joogtaan ku heshiin waxbay soo codsadeen xukuumadii hadda is-caasishay shan wasiir bay ku lahaayeen xukuumadii markii is-caasishayba waxay soo saareen waa ka baxnay oo hadda caalamkii maxay u sheegayaan annagii isku hadafka ahayd oo aan isdiidin maxaynu ugu qancinayaa iyagu maxay ku go'aan qaateen waxaan qabaa waxa u furaa inay tahay kow in aysan hadaan isku hadafnahay aysan naga tagin in xukuumadda Soomaaliyeed ama maxaan ku ilaahdaa dawladda ay yiraahdaan heshiiskii hal ilaaliyo meesha yadii baanu idin joognaa idin ka mid baanu nahay haddii heshiiskii midalan anagu aan ka baxno ama aan ka gaabino ama sidii niman nagamida aanu maamuli weyno waxa u furnaan lahayd wadada ah inay helaan cudurdaar dhaba oo yiraahdaan barnaamijkii iyo heshiiskii xukuumadii waa ka baxday saasay uga baxday saasay uga baxday saasay uga baxday haddeertaanse waxa weeye markii wax in la yagleelo oo dib loo sameeyo la rabay wixii ay ka mid ka ahaayeen ay hakadeen ayay u yiraahdeen waa tagnay waxay ayagu ku qanceenna garan mayo waxay anaga nagu qanciyaana garan mayo beesha caalamka waxay u sheegaan runtii ma garanayo marka waxaan kula talinayaa anigu aad uga xun dib u xisaabtama arintan dib u weega sumcadiina culimadii asalka ahayd oo Soomaaliyeed inaad tihiin ilaaliya in ummada Soomaaliyeed dowlad inay u baahan tahay dowladnimo ku badbaadi karto ilaaliya oo dhowra in caalamka iyo ummada caalamka oo idinku hawlan ama kulligaan oo dhan hawsheena ku jirta inaad qancin kartaan dhowra arintii inaad dib ugu noqotaan
oo aad eegtaan oo mar walbana saldhig waxa aad rabtaan qaranimo u noqoto anigu sidaasan idin kula talin lahaa arintaas aan arkaana saaway sida aad ogtahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad xun oo dhanka amaanka dawladduna waxay gacanta ku haysaa in barakooban maadaama aad tahay siyaasiyihii xilka ra'iisul wasaaraha maxay tahay qorshahaada ku wajahan xaaladda dalka بسم الله الرحمن الرحيم وحاوي ولي ماشى وحاكو ترى فهم كي عن شيء لبعتن سنة إنه أمان لنا لبعتن سنة أيام محاكو إلى هذا مرن مرن هواء إن هاي استهدي إنه صومالنا ماذا هو إنه أسبوع عام بإيمانية هدي الله يدمو أسبوع أكو حيجنا وحى صورة قال أما كان كسي حيجة هدي يدبو بعضه إنه مجا عابدون برايم يسر إن شاء الله وحوية مركة تبانك بريء وأنا هذا مركة حكومة أنا هذا كوسما يسا أي ماشة شوكتو برنامج كأتسوق يسوا إنا المحاكم ورا هذا أنت بكا رسالة كجل له أو كسر إنه حدود كين ينا إنا نجارو إلى أنت كونا كونا ذلك أقربهنو حد هذا الشيء لكن وحوية حدية كان سنة لسيو oo seebad wax dhahaysay seew wax u bedeli hadii hawshaas aad qabato aad tiraahdo barnaamijkaas uu maskaxdeedu ku jiraa umadana waa u sheegaya laakiin waxa weeye hadda horjoogaha aanahay 12 bari kuma bedeli karo marka laakiin waa dadaalayaa kulli hore inaan u socono 12 bari oo haddeertaan ba alxamdulillaah asbuuca aan horjoogaha ah إلهي كالمديسة وحول بانسي بيلينه قفة وحالة إلى هذا ورغض إلى إسكي إلى هذا قفة بعول إلى هذا شنتي بريبا نمانكي إلهي وادي ديو الله ونوسخيرو ماشان كوارغ نبا واكاعت كان نيو حد أنك محان كوير أيها ماشو ديبا نجرة حبط يدبيا وحنا سوى قارانا حد ما يجران مركا وحوى يعوض أسوى قرشال قدري يا مسكحي إذا كوشرة إلهي إذن كهدي كانس روحلو sida loo geeyay dawladdu mararka qaar oo ay howlgalo ay sameeyso waxay qabsataa dhul dheeraad ay qabsataa isla markiina waa ay soo noqdaan marka saas darteed miyaan la dhihi karin haddii howlgalka ay dawladdu sameynayso ay ka dhabayso inaad qabsan kartaan eeriyooyinka idinka haystaan kooxaha idinka soo horjeeda xaqiiqdii anigu siyaasadda sideedaba waxaan u aqaanaa runta runtaa la sheegaa laakiin runtii haddii xataa ay wax kaal adahay waa la toosiyaa dad baa siyaasadda sir u yaqaan iyo mardadabaanimo sirtu waa siyaasaddu waa runta iyo waxaadan ka badin karin wixii kaa qalocdana iyada ayaa lagu dhex kabaa waxaan ka wadaa dhibaatadaas muddo badan bay nala soo socotay waana dhab anigu markaan fakaray dhibkaasu sida uu noo haystaa waxa weeye askariga iyaga waa la tababaraa marka ugu horeysa 20 sano iyo 30 jir inta u dhaxaysa askariga xoog badan oo shaqeeya cimrigaas u jira kan 30 jir hadaan soo qaado xukuumad hufan markii inoogu dambeysay 10 buu jiray 10 jir marka dawlad iyo xukuumadu waxay tahay wax badan kama oga qabiil ba qabiil ka adkaaday iyo reer hebel baanin laga dilay iyo waxba la riixay iyo waxba la boobay iyo wax maskaxda dadka dilay bani aadamka ah yaa qofkaas ku soo barbaaray oo maskaxdiisa uu ku jira isagoo sidaas marka tababar baa la soo siiyaa wixii baa la siiyaa wixiina lagama dhaqin in laga dhaqaano waxay rabtaa jawigoo dhan oo isbedela ama isaga laftigiisa oo si gaar ah loo tababaro bay doonaysaa waxaa ka maqan marka markii askariga tababarka ciidan oo rasmiga la siiyo inta haddii la doono baadiye laga soo kaxeeyo taangi la baro iyo siduu ugu diriri karo qofkaas wax marka intaas la socda oo la soo bari jiray baa jira askari waxaa la barayaa si wax u dili lahaa si wax u dil lahaa lama baree marka qofku iska dil ma ah aniga qofkan maxaan u dilayaa maxaan u dirirayaa waxaan dagaalka u gelayaa maxay tahay ruuxiyad military baa qofka la gelin jiray caalamka kala duwan iyo danaha kala duwan oo qolo walba danteeda iyadoo ku salaysanna wuxuu ku qancaa la bari jiray ninka askariga matala innaga ciidankeenna nin reemiyaha inta la keeno yaa waxaana baari jiray wadaniyad waxay tahay waddankiisa iyo cadowgiisa iyo si u difaaci lahaa iyo inuu u dhinto inta kale say raaxa ugu noolaato yaa la bari jiray sida hadda nimankaanu isu qarxiyaan askarigeennu markuu dagaalka galo waa isu qarxin jiray barke wuxuu aaminsanaa kawsada iyo waxa uu u dirirahayo oo dhaba yuu aaminsanaa innaga marka waxaa jirta ninkii sidaa kusoo barbaaray
markii tababarka la soo siiyo nuxurkaas ka maqan nuxurkaas marka waxaan qabaa meesha uu ku qaadan lahaa ama lagu bari lahaa innagu ciidankeena aan tababarano caalamku inuu noo qaadqaado oo habba meel la geeyo anigu waxaan ka doorbidi lahaa kuna shaqayn lahaa haddii maxaan ku yidhaahdaa jaanishkeeda aan leeahay meelaha soomaaliya oo nabadda ah in lagu tababaro ninka ciidanka ah kabacdina uu ii soo baxo ciidan dagaalami kara ruuxiyad military oo wadaniyana jirta inta naga maqan intaa weeye inta kamida u baahna inay saas tahay baan qaba anoo daba socda su-aashaas aa ka jawaabtay ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay wuxuu ballan qaaday qorsho ahaana u sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso in ciidamada dalka gudihiisa lagu tababaro marka maadaama adigu xilkii la wareegtay arintaasi xaggee bay maraysaa waxaa muhiima in mabda ahaan la fahmo sidaas inay haboon tahay waa la samaynayaa waa la tababarayaa haddii ilaahay qadaro oo inaan hawshaa sidaa u maamulo ay noqotana way ii taallaayo waa fulinaya haddii prime minister cusub uu bishan gudaheeda yimaadana waxaan kula sii talinayaa la soo wad oo la soo wadiyo askarigu wuxuu ku qurux badan yahay in waddankiisa lagu tababaro in wadaniyadiisa la fahamsiiyo in marka dalka meelo badan oo nabada lagu tababari karo ayaa jira ciidamada sida mathalan meelo kale iyo puntlandba waa lagu tababari karaa yaan la aadin askari lagu diyaarin karo soomaaliya ruuxiyad soomaalinimana la gelin karo meel kale yaan la geynin baan ku talinaa mudana sii haye sideed u aragtaa aragtida iyo soo jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada iyo aqoon-yahanada soomaaliyeed ee ah in xukuumadda cusub loo magacaabo wejiyo cusub waxaan u qaatay su-aashaada xildhibaano ayaa waxay saxiixeen siyaasaddu waa runta waa anigii ku lahaa warqad ay leeyihiin in alla intii wasiir soo noqotay ilaa carta yaan xilka wasiirnimada oo soo socota loo dhiibin waxaan aad iyo aada uga xumahay sideeda xuquuq asaasiyaha jirta dariiqaas ma mari kartid qof wadaniya laguma dhihi karo waxa weeye waa xuquuq dastuuri ah in qofku wuxuu noqon karo muhiim maahan inaad noqoto yaan wasiir qofka haddii la doono laga dhigin laakiin waa inaan laga dhigin oo waa saxiixay baarlamaanka xaqiisa ma ah baarlamaanku marka waxa weeye waxa awooddiisa ah ha ogaado ha ka fakero ha ku socdo laakiin xuquuqda qofka muwaadinka ah inaysan qaadin baa ila fiican hebel wasiir ma noqon karo xuquuq lagu leeyahay maaha haddii la doono iyadoo la aaminsan yahay ha laga tago laakiin laguma xadgudbi karo xuquuqda dastuuriga ah oo muwaadinku leeyahay mudana sii haya sida laga yaabo inaad ka warhayso diyaarad nooca dagaalka ah ayaa duqeymo ka geysatay magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose iyadoo la sheegay in ay bartilmaameedsanaysay saraakiil ka tirsan kooxaha idinka soo horjeeda oo shir ku lahaa halkaas dowladdu howlgalladaas maxay kala socotaa haddii aad la socotaanna warbixin naga sii waxa aad kala socotaan runtii waxba kalama soconno inaan warbaahinta ka maqlay maahan ama aan ka maqlay waxba kalama soconno arrinta mudana sii haye waxaad ka mid ahayd ku-xigeenadii ra-iisul wasaarihii iscasilay ee aad iminka xafiiskiisa sii hayaha ka tahay ma rajaynaysaa in madaxweynuhu xilkaas ku magacaabo maadaama uu kugu aaminay in aad sii haye ka noqoto haddii aad ku guulaysato maxaad ka bedeli doontaa xaaladda dalka waxa weeye anigu qof ahaantayda haddii ilaahay fududeeyo xukunka ilaahay baa iska leh waana wax maktuub ah oo xag rabbi yaa waxaan laga qaybiyaa haddii la ii magacaabo xilkaas marka ugu horreysa horta waan doonayaa oo rabiddii waa igu jirta madaxweynaha mas-uuliyaddiisana weeye qofkii asaga uu u garto ilaahay qadartiisiina kolley tan waddo ay tahay magacowgaas madaxweynaha iska leh anigu marka waan rabaa haddii ilaahay ii fududeeyo haddii ay dhacdo xilkaas
inaan qabtana waxaa igu jirta qofku waa dhici kartaa wuxuu jecel yahay inuu qaban waayo laakiin aniga waxaa igu jirta oo igu xoog badan inaan wax badan ka qaban lahaa waxaa saldhig u ah kow 10 sano ilaa carta anigu xukuumadihii iyo wixii dhismayay ka mid baana mar walbana meesha ay la'dahay iyo meesha ay beeshay iyo meeshay ka leexatay way ii muuqataa waxaa igu jirta marka allow maalintay halkaas joogtay iyo halkaa ka weeciyo taa ka weeciyo taa ka qabto taa ka bilaabo allow yaasaa yeela haddii qof imtixaan galo tusaale oo uu dhacaba ka soo qaad su-aalihii uu ku dhacay imtixaanka dambe ma khaldo kuwa kaluu khaldaa marka waxa weeye mar kasta wax badan oo soo hallaabayay baa aniga ii muuqda meelo badan oo lagu dhacay baa ii muuqata waxaa iga buuxaa su-aalo badan oo lagu dhacay jawaabtood marka haddaan dadaalo ilaahayna garabsado waxaan isleeahay waxbaad sixilahay anoo su-aashaas sii dabaraacsanahay waxaa jira in madaxweyne la sheegay madaxweynuhu inuu ka ballan qaaday qaar ka tirsan wasiirada xukuumaddii uu is-casishay inuu noqonayaan ra-iisul wasaareyaal noqonayaan sida la sheegayna awood qaybsi ayaa lagu kala qaataa ra-iisul wasaaraha qaar ka mid ah xildhibaanaduna waxay ku doodayaan in beelaha kasoo jeeda puntland ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha leeyihiin adiguna beelaha puntland kama soo jeedid sida aad sheegaysidna inaad isku soo sharaxay siday u muuqataa maxaad taladaad u tahay sidees u aragtaa aragtidaas horta marka ugu horeysa waxaan rabaa fikradeyda shaqsiga inaan sheego dastuurka iyo chaarterka iyo waxba culama ah sidaydaba 4.5 anigu waa nabca ogowna ogow qofka bani aadamkaahu qof uusan rabin baa doorashada hela wax uusan rabin baa soo baxa laakiin wada jirka iyo in lagu wada socdo inta badanu meesha u baataa muhiima anigu 4.5 waa nabca number 1 waxaan ku nabcahay qof waxtari lahaabay celisa mid aan waxtar ahayna jaanis bay siisa dowladnimana sidaa ma dowladnimana dadku xilka ma wada qabto in baa qabata nidaamka iyo sistamka iyo nabadgelyada iyo in la socdo ummaddaas horumarto ummaddu u wakiilato muhiim maahan marka in la wada shaqeeya marka waxa weeye kii wax anfici lahaabay dhib ku tahay waxaa kaloo soo haray hadday puntland tahay iyo hadday maxaan ku idhaahdaa aniga oo aad hadda isoo gelisay intayadaba sumad iyo magac 4.5 na wada siisaa jirta xaqu marka ma dhinto inay qaban karaan waa xaq ay leeyihiin inaan qabtana waa xaqaan leeahay waan huba haddaan qabto boqolkiiba boqol dad baa waxay leeyihiin puntland maamul baa ka jira haddii la siin waayo way go-aysaa anigu ummadda soomaaliyeed waxaan maqashiinayaa oo ugu baaqayaa haddii inta prime minister la ii magacaabo puntland iga daba hadasho xilkaba ha layga qaado puntland wax garad baa ku nool dadaan wax wada leenahaa ku nool dad dhalasha naga dhexaysaa ku nool haddaan qabto puntland meel i taageerta iyadaa u horeynaysa meel intaa ha layga qoro maadaama aad tiri musharax aad tahay haddii aadan xilkaasi kusoo bixin maxaad kula talinaysaa madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaaraha ku doorto ama taladaadu ay tahay waxa weeye ku soo bixinba intaan la gaarin anigu madaxweynaha waxaan kula talin lahaa markii sideedaba shaqo la qorayo innaga soomaalida qofkaynu u hormaraa waxa la rabaa adduunka la qeexaa waxaa la rabaa waxaas baa in la qabto ruuxa qaban karaa la sifeeyaa la yidhaahdaa ruuxa shaqadaa inuu qabto rabaa qualificationka noocaase waa inuu leeyahay madaxweynaha marka waxaan kula talin lahaa madaxweyne waxaa la rabaa oo asna garan karaa ruux aqoon leh waxaa la rabaa ruux karti leh waxaa la rabaa ruux wadaniyadu ku jirto waxaa la rabaa ruux waayo aragga waxaa la rabaa ruux aan xilka kelihu u muuqane sida loo jabay iyo sida loo lumay iyo sida loo leexday iyo sidaan u kici weynay intaba usoo joogay oo garan kara waxaa la rabaa ruux aan cararayn waxaan ka wadaa aniga cabdiwaaxida xamar baan deganahay ilmahaygiina xamar bay joogaan
المهي وحمر بيكون ولين حمر بعند جنا إن أنا محاكو إلى منتده أو ديره أو أنا قحين أو المهي بأفكا كوقاتين بعد أنا أفكا كوقاتا يعني يقول شرطة وحوي المهي ننفق يستي حلقة دور بيض من المهي سيدح شوقة نمام بعو حان كم قالي تري مركا ديره يعني بفيس كان المهي للاجشة نمام المهي سيدح ناكتسها كم عرره نمام إن جا عررين أو بفيس كان المهي للاجرية أيضا نقدر صانديه رامد حوينا marka kaftamo qaar ka tirsan wasiirada ee xukuumadii hadda isxajisay waxay sheegeen xilliyadii aad ku simaha ahayd inaadan wax badan qabannin wax qabadkaaguna xogaa marka arintaasi maxaa kale hadii lagu dhiibo isbeddel hore aadan u sameyn miyaad sameynaysaa waxaan rabaa sideedaba ku sima marka ku sima laga hadlayo ama ku xigeen ba laga hadlayo waa la qeexaa shaqada waxaa la yiraahdaa ku xigeen wuxuu qabtaa ninkuu ku xigaa markuu maqan yahay iyo kursigiisa fariista hadii kalena shaqadii u dhiibto oo asagu u diru qabtaa shaqada iyo xisaabtanka ku jirta marka inta prime minister ku iga dhoofay oo aan sii joogay oo uu 7 bari maqnaa oo xataa 7 bari ay dhici karto inaana bashirki golaha wasiirada ba jeer garayn ama aanu hal mar dhex hor fariistay uu yimid shaqada marka qabyada ugu noqon ka dhoolay ugu qiimeyn kara xaggeebay taala marka waxa weeye waxaana jira sideedaba wax la yahay bridge duty oo qofba hebel baa la dhahayaa sawir baaba ku baxaya lama xukuma marka qofba qof xun ku yaqaan qofna qof fiican buu ku yaqaan qofna wuxuu jecel yahay asagu rabuuba ka sheega marka waxa weeye waxba hadalka dadka ugu noqon maayo waa bridge duty waa wax qofka u gaar xaqna uu leeyahay mudana si hayo ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya isla markaana ee ka daawanaya TV-ga Universal ee caalamiga ah? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su'aasha si gaar ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa dowlad meesha aan la'nahay waxa weeye 10 qof oo la doortay iyo baarlamaan iyo in yar baa dowlad loo yaqaan. Shacabkeenu waa iska maxaan ku yiraahdaa waxaas wax badan kalama socdo dowlad shacabka ayaa rukun u ah nolol u ah kaba soo qaad haddaan maxaan ku yiraahdaa adduunyada dhan haddaad marto carriga marto wax yar oo khaladuhu meel hadday ka dhacaan waa tusaale ummadda arkaysoo dhan mid walba taleefan buu ku boodayaa wixii buu sheegaya dhibaatadiiba waa la xakamaynayaa Boris ka soo qaad ciidan Boris haduu jiro Borisku ma uriyo mana arko dambiga mid dhif u hooyar baa hortiisa ka dhacaya shaqadiisu waxay timaadaa markii waxa weeye community policy waxa la yiraahdo oo shacabku uu Boris noqdo oo yiraahdo nabadgelyada ayaydiba halka laga taabtay halkaas qof lagu xadgudbay khaladkaas aa dhacay shil baa dhacay soo gaara Boris si firfircoon buu shaqeynaya maxaa kaa galay maxaa iiga jira wayna adeerkaaga qari hala shaqeyn haddaan dhacay ku shaqeynay booliska shaqeyn kara xuyu dawladdu sidaa weey shacabku waa inuu dawladnimada rabaa noloshiisa inay tahay waa inuu arkaa waxa weeye dadka bani aadamka maskaxda bani aadamku si gooni ah oo nooc ah yay u shaqeysaa marka la leeyahay ulaa'ika kal an aamil bal hum adallu sabiila kuwaas waa xoolaha oo kale waa iska ka shilunsan yihiin oo waa dad eesebay xoolo uga liitaan macnuhu waxa weeye xooluhu waxa ka dhaca masalan sacbaa gees kugu dhuftay uma qorshaysna geeskaas kugu dhufta qofku markuu damco inuu sameeyo wax wax ka xun dil ka xun iyo wax ka fool xun macnaha maskaxdiisa maskaxda bani aadamka xumaantii qorsheyn karta wax ka fool xun buu marka samayn karaa wixii uu samayn karay bii dib ugu samaysan jiray marka waxa weeye bani aadamku sidaas maskaxdiisu maaratay iyo waxay sameeyeen marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed qofku wuxuu rabu helaa shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimo rab midnimo rab wadajir rab nidaam rab kuna shaqeeya shacabka Soomaaliyeed waa daf duubanta cadow baa ku haysta adiga dhexdaada ka dilin cadowgaaga garo
ladir garo xuquuqdaadi inuu hor taagan yahay garo inuu horumarkaagi hor taagan yahay garo buqtada ilmaha ku haysa oo aad ka ilaahday iyo qaxootiga aad ku jirto calawga ku geeyay garo oo qabiilka ah oo garo nimanka hadda maxaa ku ilaahda ku biraynaya oo aan dalka ay leeyihiin aan la garanayn oo xuduuda ay leeyihiin aan la garanayn waxaan kale ku darsanayaa ummada Soomaaliyeed oo nimanka aan sheegay kaga mudacaya idaacadaha waxaan ka maqlaa labada dhinac oo xamar isku haya aad iyo aad waxaan uga xumaadaa markaan erayga maqlo annaga dhinaca iyaga itaalka iyaga xagga u kaadi shaashadan haddaan hortaagannahay calankii Soomaaliyeed baa ka muuqda calankaygii waa kan dhulkayguna dhulka mucayinka ah oo adduunku ii yaqaanaa waa dhulkaygii dadkayguna waa dadka dhulka ku nool ashabaab calankiisii mee ashabaab dhulkiisii mee ashabaab xuduudiisii meeday nimaan xuduud lahayn nimaan calankaagii wadan nin aan ku dhowrayn labada dhinac oo ishaya laba dhinac oo ishaya waxaan ahaan lahayn markii calan isku calanka calanka buluuga markaan wada wadano dhulka Soomaaliyeed xataa hadday leeyihiin dalkii Soomaaliyeed baan shariica ku xukumaynaa oo si sax lama yeelin oo calankayagii waka oo xuduudayadii wata oo dadkayagii waka waxa weeye magaalo walba iyo meel walba waxaa jooga nimu u yaqaano amiir oo daba joogo adan dalkiisii tagi karin adigana dadkaagii gowracaya ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan oran lahaa cadowgaaga garo oo ashabaab kamid yahay cadowgaaga baro oo qabyaalad kamid tahay cadowgaaga baro oo ah in adiga dowladnimadu adiga kaa bilaabato oo inaad dowladnimada aad ogolaato u dhaqaaqdood rabto ay kamid tahay.